Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaa ka digay doodaha la xiriirta burburinta qoyska. Sheekha ayaa fariin u diray warbaahinta, waxaana uu xusay in marka doodaha la qabanayo ay habboon tahay in loo xusho cidda aqoonta u leh. Haddaba waa kan Sheekh Berberaawi oo ka hadlaya hadal hayn maalmihii ugu dambeysay ka taagnayd baraha bulshada oo la xiriirta doodaha ay qabtaan TV-yadu. Mashruuciyada iimaan duminta dhaqan baabiinta ku saabsan ee nagu socda waxaa ka mid ah meel ka mid a meelaha weli dadka muslimiinta u sii nool oo bulshada jiritaankeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda intuba ay ku xidhan yihiin waa mashruuca la dagaalanka qoyska. Mashruucaasi aad buu inoogu socdaa, cidda la socotaa way la socotaa waxa ka socdaa TV-yada iyo doodaha la qabanayo ee qaarkood ay ku saabsan yihiin ninka iyo gabadha isqaba ee guur xalaala Ilaahay dhex mariyey xuquuqda ay isku leeyihiin iyo bal sida ay u wada noolaanayaan. Qaarkood intaaba ay dhaafeen oo ay u tallaabeen ninka iyo xaaskiisa iyo ninka waalidkii, gaar ahaan hooyada, cilaaqada iyo xidhiidhka waxa weeyaan ka dhexeeya. Waa hablihii iyo inamadii inta laysoo garab fadhiisiyo, odayaal la keeno, mararka qaarkood xabad wadaad oo miskiinana la dhex fadhiisiyo, arrimaha noocaas ah la dhex qaadayo oo qof waliba sida isaga ay la noqoto inuu uga hadlayo. Waxaan leeyahay arrin marka laga hadlayo waxaa waajiba inay ka hadlaan cidda aqoon u leh. Ilaahay wuxuu yidhi fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Waajib waxaa ku ah qolooyinka warbaahinta ee la dood baanu qabanaynaa, marba doodu waxay ku saabsan tahay cidda aqoon u leh in lagu koobo. Hadday caafimaad ku saabsan tahay, dadka cilmiga caafimaadka yaqaan. Hadday dhaqaale ku saabsan tahay, dadka cilmiga dhaqaalaha yaqaan. Hadday ku saabsan tahay arrimaha qoyska, ciddii aqoonta u leh. Mar walbana maadaama aynu nahay dad muslimiina, dood kasta oo la qabanayo cid takhasusaadka liha kuma jiraane, waa inay culimi ku jiraan. Iminka qadiyadan u dambeysay laga hadlaya ku saabsanayd sodohda iyo ninka xaaskiisu qaabka wada dhaqmayaan waa arrin ku saabsan xuquuqda waalidka, waa arrin ku saabsan xuquuqda ninka iyo xaaskiisu ay isku leeyihiin, waa arrin ku saabsan qoyska iyo kala dambeyntiisa iyo hogaamintiisa cidda leh. Aayado qur-aana buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay, tobanaan xadiis buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga hadlay. Dadkaa ka hadlayaana ra'yigooday dhiibanayaan. Qolooyinka doodaha qabanaya waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqo oo dadka ha dambaajinina. Dadkii bay dambaajinayaan oo ay afka u gelinayaan masaa'il aanay aqoon u lahayn. Markaasaba dadki waxay si cad ugu hadlayaan wax hadalkii Ilaahay khilaafsan, wax axkaamtii Ilaahay iyo shareecadii ka hor imanaya, wax axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor imanaya. Dawa idinka arkayo waalidka Ilaahay halku dhigay kitaabkay ku xusanta waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, Ilaahay xaqiisa xaqa waalidku ku xigsii, xaqa hooyadana xataa xaqa aabbaha cid kala daayo waa ka sarraysiyo. Cidda mas-uuliyiintana waajib baa arrimaha noocaasiya ka saaran. Dee waxaa laga sii daynayo TV-yadu faafree bay u baahayn. Haddii kale waxaynu is arki doonaa innaga oo sida dharka laysaga bixiyo diinta iyo dhaqankiiba meel isaga dhigna baynu arki doonaa. Si kastaba ha ahaatee, culimada dalka ayaa inta badan waxa ay ka hadleen doodahan ay hadal haynta dhaliyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ayaa isaguna ka digay cidda ku shuqul leh doodahani: aqoon maal, islaam iyo fatwa ma qabtaa? Weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo fatwa, waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban,
ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber